محمد عبد الله قاص مدح بي بي سي ميديا اكشن حفيز كده مقالد هرقيسه او قوبتاس اي كاد لا ايا او غورين شرحات كبخيي وجيدده توبر كان iyo waxa uu daaran yahay inaan idin soo dhaweeyo maanta idinkoo ka kala socda hay'ado kala duwan international ngos local ngos un ta radio partners iyo wasaaradda warfaafinta aad baan ku faraxsanahay ka qayb galkaad ka soo qayb gasheen tababarkan maanta bilaabmaysa oo laba casho soconaya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta mudane maxamed cilmi aadan oo si rasmi ah tababarkaasi u furay ayaa ugu horeyn u mahadnaqay bahda BBC Media Action ee iyadu soo qaban qaabisay tababarkan ka qaybgalayaashan oo kula dardaarmay sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen tababarkaasi uguna dabaqi lahaayeen hawlahooda shaqo runtii saakasa farxad bay tahay inaad kala soo qayb galo inaan idin furo tababarkan oo ku saabsan muxuu ahaa lifelineka oo mataqaanaa macnaheedu tahay sidee saxaafadda iyo dhibaatooyinka hadi goor dadka la soo dirsay ee disastriska haddii afka ingiriiska lagu yidhaahdo ee noocyada disastriska kala duwan ah miidiyuhu kaalin uga qaadanaya taasoo miidiyuhu yahay furaha dadka warka fiican gaadhsiin kara iyo warka saxa ah isla markaana ay tahay inaynu background aqoon ahaan u lahaano waxyaabaha dhacaya ee ku xidhiidha deegaanka gaar ahaan abaarta dhulgariirka waxyaabahaasoo dhan mataqaanaa macnihii dese loogu turjumayo si markiiba loo gaadho aad iyo aad baad mahadsan tihiin waxaan leeyahy tababarku idiin furan yahay aynu kana faa'iidaysano labada cisho aad iyo aadna waan idku mahadnaqayaa BBC-na waxaan aad ugu mahadnaqayaa inay mataqaanaa hadi goor ka shaqaynayso inay kor u qaado xirfadlayaasha bahda saxaafadda si markaa muxuu ahaa war fiican oo sugan loo sameeyo dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bani aadminimadana waxaan leeyahay kaalin muhiimaad ku leedihiin nolosha markaa marka idinkii isku ximaan bahda saxaafaddu wax badan baynu tari karnaa.